wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa sheegay booyadii daamirka ahayd ee ka shaqaynaysay dhismaha waddadaasi ceergabo ee ku gubatay maalintii shalay ahayd deegaanka Kalsheekh inay joojin doonin shaqadeedii markaana ay fulin doonto wasaaraddu dhismihii ay ka wadeen waddadaasi markaana sida ugu dhaqsaha badan ay ka hirgelin doonaan waddadaasi wasiirka amurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi waddada ceergabo qaybta Kalsheekh waxaa gubatay booyadii daamirka oo hay'adda RDI ku shaqaynaysay waxaana jeclahay hawshaas maalis baa imika lagu hayaa kamana hor dhacayno insha allah hadda la ka dhigo sababta inay tahay sabab xag dee farsamo iyo inay tahay sabab si kale ah laakiin waxaan idin xaqiijin lahaa inay booyadaasi gubatay waxaa kaloon doonaya inaan ummadda Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan reer ceergabo iyo togdheer gobolka Sanaag iyo togdheer ba inaan xaqiijiyo waddadaasi inaan sideedii shaqadu socon doonto insha allah hadda la ka dhigo booyadaas oo keliyana may lahayn hay-ad waddooyinka laakiin waxay leedahay booyada kale ay leedahay oo laba maalmoodba shaqadu ka socotay waxaan jeclahay insha allah inaan sida ugu dhaqsaha badan leeyahno hawsha soo gabagabayno intan maamulka cusub aan la wareegnay laba shay baanu jeclaanay inaanu wax ka bedelno ta koobada xaweeyaan inaanu shaqadu sameyno waqti time frame ku talagalkaygu waxa weeyaan sanadkan 2019-ka inay shaqadaasi naga dhamaato insha allah madaxa gaadiidka waxa shirkad la yiraahdo Soomaaliland ID card publisher ba ayaa dawladdi hore ay heshiis kula gashay marka khilaaf baa jira xagga dhexdooda shareholderiski kambanigaas ay sahayaa arrigaas arrin wuxuu galay garsoor buu galay iyo qaraar maamul labadaba waa laga soo saaray bare khilaaf noocaas baa jira saasaan wasaaradda maaliyaddu ay u hakisay in la bixiyo laakiin uu yaalaa foojir badan baa jiray muddadankan ugu dambeeyey oo ay wasaaradda iyo qaybta canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadduba ay qabteen baa la foojiray oo fara badan baa la qabtay marka kulli dib eegis baan ku samaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan insha allah hadda sideedana shayga koowaad ee cadowga ku ah waddooyinka inta badan waa roobabka iyo daadadka marka dhowr meelood ba ay iminka wax geeyay u gaysteen roobabkii gugee inuu day raxmaanka alle marka iminka shaqada tii waxaanu iminka qaanta ku haynaa tii xagga shisha tu karaq sidoo kale waxaanu si joogta looga shaqeeyaa dooxyada oo barxadle iyo dacarbuluq ilaa iyo dooxa cabad weyne marka kulli iminka waxaa jirta shaqo aan oran karno waa shaqo aanana lagu talagelin laakiin roobabku keeno imika gacanta hay-addu ku hayso si fiican nagu socota shaqadaasi cumar shaafi telefishinka caalamiga badda cas 24 TV magaalada Hargeysa.